رئيس الوزراء حكومة الصومالية محمد حسين روبلي أو كهذا يتقال الذي ساعده لصورة في كدعى مجال العاصمة هي مقدشو أيان نسيب دروين كت المامة إن يقدال كري حيان مسؤولين هراي حلال كل دون وسوق بتي ذلك رئيس الوزراء هيا شيء إن وحو الباء وهذا اللقطة ما ينكر لنا بهني هاي لقتيك تونادو magaalada muqdisho in ay dagaalo ka bilowdaan waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatooyinka dhacay ee lagu qalqalgelinayo amniga iyo nabadda magaalada muqdisho gaar ahaan bishan barakeysan ee mudan xurmada iyo cibaadada waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhowro bulshadana loo turo ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortaga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dawladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guuleysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan waxgaradka culimada bulshada rayidka ganacsatada haweenka iyo dhalinyarada in aan ka wada shaqeyno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City Muqdisho.